marka aan arkay wadooyinka oo faaruq ah, dadka oo dhanna ay ku jiraan guryahooda, cabsi ay ka cabsanayaan inay ku dhacdo korona, ayaa waxaan dareema waxay tahay qiimaha ay leedahay noloshan. Waxaan dareema waxay tahay qiimaha ay leedahay caafimaadka iyo nicmadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu i siiyey aanan ugu mahadcelinin. Waxaan dareema waxay tahay qiimaha ay leedahay xornimada, inaad bannaanka aad iska socotid adigoo waxba aadan ka baqaynin. Waxaan bartay waxay tahay inaan ahay ibni aadam daciif ah, u baahan rabbigiisa caza wajal. Waxaan bartay waxay tahay inaan ku dadaalo nadaafadda iyo tahaarada, iyo gacmahayga mar walba inaan dhaqo, inaan ku dhaqmo aayadda Ilaahay uu leeyahay, inna allaha yuxibbu tawaabiina wa yuxibbu lmutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa asiga u laabta, mar walbana ku dadaala tahaarada. Waxaan bartay nolosha si walba ay u adkaato, xaaladaha si walba ay u adkaato, in aan nolosheeda sii wato, waxbarashadeeda aan sii wato, shaqadeeda aan sii wato, xitaa guriga aan ku barto ama guriga aan ku shaqeeyo. Waxaan bartay waxay tahay in sabab walba aan la imaado aan ugu badbaadi karo cudurkan, kadibna aan tala saartay rabbigayga caza wajal, sababtoo ah wuxuu leeyahay waman yatawakkal cala allaahi fahuwa xasbuh, qofki ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta uu ku filan yahay. Waxaan bartay waxay tahay inaan waqti la qaato nafsadeeda, dibna aan u xisaabiyo, inaan waqti aan la qaato familkayga, waalidiinteeda iyo walaalahayga. Waxaan bartay geerida inay tahay xaq, in cudurkan aan ku geeriyoodo ay tahay boqolkiiba hal, laakiin mar walba inaan geeriyoon karo aan dhiman karo ay tahay boqolkiiba boqol. Taa awgeeda mar walba in aan isku diyaariyo geerida. Waxaan bartay waxay tahay in midka keliya caafiya qofka xanuunsan inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba adiga i daabanaya, maxaad ka baratay cudurkan korona?